الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ما أنت تاريخه والله بي الله أتنك بالوقيع ده كنا أفر بغلي أفر الهجري ما نكتن وما نخميس حنكور بحنا إن هو قل مجاهدين تو أي كفوليين شلي أي بشو أهي كوبي الله أتنك بالوقيع ده ما نكتن أي معنى الأربعاء حرون تدولة دهوسة في مقالة مقدشو gaar ahaan hoolka shirarka ee xaruntaas. Halka waxaa ku ballansanaa ama shirba uga socday madax ka tirsan saliibiyiinta soo duulayaasha ah iyo niman murtadiina. Ujeedka shirkaasuna wuxuu ahaa in dhagar loogu soo maleego ummadda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxda saliibiyiinta halkaa tagay waxaa ugu tunweynaa ninka wakiilka ka ah qaramada midoobay oo waxa weeyaan loo soo magacaabay Soomaaliya, ninkaasoo ah nin mar dhow la soo magacaabay weerarkana cidda lala beegsanayay oo taargetka u ahaa oo la rabay inugu khaarijiyo asaga ayuu ahaa. Ninka dhaqdhaqaaqiisa iyo hagardaamadiisa uu wado mujaahidiinta si wanaagsan ayay ula socdeen ilaa intii uu dalka kasoo galay oo uu soo cagadhigtay Muqdisho. Waxaa kaloo ku sugnaa xarunta maamulka ridada ugu magacaaban magaalada Muqdisho oo aan wax ka maqnay. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay bartii loogu talagalay oo hadafku ahaa in laga fuliyo ayuu ka dhacay oo ahayd hoolka shirarka ee dowladda hoose. Khasaaraha waxaa ku dhintay dad ka tirsan maamulka xamar ugu magacaaban kooxda ridada, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada intaan hayno waa 10 ku dhowaad. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay howlgallada jihaadiga ah oo la rabo in looga xoreeyo ama la isaga dulqaado cadowga soo duulay. Ninkan saliibiga ah oo shalay la bartilmaameedsanayo oo ah nin u dhashay dowladda Maraykanka oo cadaawad badan u haysa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo murtadiintan uu la ballansanaa oo halkaas waxa weeyaan shalay ku baaba oo ku xasuuqmay, waxay culafo ku ahaayeen in xididada loo aaso miisiga iyo cadaawadda lagu hayo ummadda reer Muqdisho. Waana sababta keentay shalay mujaahidiintu inay qaadaan weerarkaas ay ku hoobteen murtadiintu. Waxaa iyadana xusid mudan dadka shalay meeshaas dhibaatada xoogga leh kasoo gaadhay inay ka mid yihiin dadka ugu muhiimsan ay ahaayeen dad dibad jooga oo baasaboorro dalal gaala sita, qaarkoodna ay uba soo shaqeeyeen dalalkaas oo muddo dheer ay kasoo shaqaynayeen hay-adahooda gaalada ama dowladaha hoose iyo wax lamid ay kasoo shaqaynayeen. Dadkaas qurba jooga u badan oo shalay meeshaas ama kuwa ugu muhiimsan ay dhibaatada ku gaadhay oo wax dhintay wax dhaawacmay ay noqdeen, waxaa weeye dad u dhaartay inay dalalkaas daacad u noqonayaan, una yimid dhulkan inay waxa weeye ajeentayaasha gaaladaas ama ujeedooyinkooda ay ka furiyaan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baana garda duubay oo gacmahooda qabto in badan adduunka dhaafshay, qaarkoodna ay rabrabta saaran yihiin oo insha allahu tacala laga yaaba inay mar dhow ka safraan dunida. Cadowga Ilaahay oo isugu jira saliibiyiinta iyo murtadiinta waa inay ogaadaan meel ay ku nabadgelayaan inaysan jirin. Gacanta mujaahidiinta oo kulula meel kasto ay galaan iyo kob kasto ay gabaad ka dhigtaan inay ugu tegi doonto insha allahu tacala. Inta ay ummadayada dhibka ay ku hayaana ayaguna sidaas ay u goyi doonaan. Ugu dambeyn waxaan leenahay mujaahidiintii kasoo shaqeeyey hawshaas soona qorsheeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha inii saaro. Wajasaakum allahu khayra. Waxaana leenahay waqcudu lahum kula marsad, meel kasta u fariista cadowga Ilaahay. Cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha inay fududaatana waa u mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayneynaa hawsha. Wabillahi tawfiiq. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, maantay taariikhdu waa 22 dhulqicda 1404 hijri, maalintuna waa maalin khamiis. Waxaan ka warbixinaynaa howlgal mujaahidiintu ay ka fuliyeen shalay oo ay bishu ahayd 22 bilqicda
maalintan ahayd maalin arbaca ah xarunta dowladda hoose ee magaalada muqdisho, gaar ahaan hoolka shirarka ee xaruntaas. Halkaa waxaa ku ballansanaa ama shirbo uga socday madax ka tirsan saliibiyiinta, soo duulayaasha ah, iyo niman murtadiina. Ujeedka shirkaasuna wuxuu ahaa in dhagar loogu soo maleego ummadda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada muqdisho. Madaxda saliibiyiinta oo halkaa tagay waxaa ugu tun weynaa ninka wakiilka ka ah qaramada midoobay oo waxa weeyaan loosoo magacaabay Soomaaliya, ninkaasoo ah nin mar dhow lasoo magacaabay weerarkana cidda lala beegsanayay oo taargadka u ahaa oo la rabay in lagu khaarijiyo asaga ayuu ahaa. Ninkaa dhaqdhaqaaqiisa iyo hagardaamadiisa uu wado mujaahidiinta si wanaagsan ayay ula socdeen ilaa intii uu dalka kasoo galay oo uu soo cagadhigtay Muqdisho. Waxaa kaloo ku sugnaa xarunta maamulka riddada ugu magacaaban magaalada Muqdisho oo aan wax ka maqnay. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay bartii loogu talagalay oo hadafku ah in laga fuliyo ayuu ka dhacay, oo ahayd hoolka shirarka ee dowladda hoose. Khasaaraha waxaa ku dhintay dad ka tirsan maamulka xamar ugu magacaaban kooxda riddada, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada intaan hayno waa 10 ku dhowaad. Howlgalkan wuxuu qeyb ka yahay howlgallada jihaadiga ah oo la rabo in looga xoreeyo ama laysaga dulqaado cadowga soo duulay. Ninkan saliibiga ah oo shalay la bartilmaameedsanayo oo ah nin u dhashay dowladda Maraykanka oo cadaawad badan u haysa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo murtadiintan uu la ballansanaa oo halkaas waxa weeyaan shala ku baaba oo ku xasuuqmay, waxay culafo ku ahaayeen in xididada loo aaso miisiga iyo cadaawadda lagu hayo ummadda reer Muqdisho, waana sababta keentay shala mujaahidiintu inay qaadaan weerarkaas ay ku hoobteen murtadiinta. Waxaa iyadana xusid mudan dadka shala meeshaas dhibaatada xoogga leh kasoo gaadhay inay ka mid yihiin dadka ugu muhiimsana ay ahaayeen dad dibad jooga oo baasaboorro dalal gaala sita, qaarkoodna ay uga soo shaqeeyeen dalalkaas oo muddo dheer ay kasoo shaqeynahayeen hay-adahooda gaalada ama dowladaha hoose iyo wax lamid ay kasoo shaqeynahayeen. Dadkaas qurba jooga u badan oo shala meeshaas ama kuwa ugu muhiimsan ay dhibaatada ku gaadhay oo wax dhintay wax dhaawacmay ay noqdeen, waxa weeye dad u dhaartay inay dalalkaas daacad u noqonayaan, una yimid dhulkan inay waxa weeye ajeentayaasha gaaladaas ama ujeedooyinkooda ay ka fuliyaan. Ilaahay subxaana watacaala baana garda duubay oo gacmahooda qabto. In badanna adduunka dhaafshay, qaarkoodna ay rabrabta saaran yihiin oo insha allahu tacaala laga yaaba inay mar dhow ka safraan dunida. Cadowga Ilaahay oo isugu jira saliibiyiinta iyo murtadiinta waa inay ogaadaan meel ay ku nabadgelayaan inaysan jirin. Gacanta mujaahidiinta oo kululla meel kasto ay galaan iyo qob kasto ay gabaad ka dhigtaan inay ugu tegi doonto insha allahu tacaala. Inta ay ummadayada dhibka ay ku hayaanna ayaguna sidaas ay u goyi doonaan. Ugu dambeyn waxaa leenahay mujaahidiintii kasoo shaqeeyey hawshaas soona qorsheeyey, ilaahay subxaana watacaala miisaankiina xasanaadka ha inii saaro. Wajasaakum allahu khayra. Waxaana leenahay waqcuduu lahum kula marsad, meel kasta u fariista cadowga Ilaahay. Cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha inay fududaatana waa u mahadcelinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayneynaa hawsha. Wabillaahi tawfiiq.